ursaxaabadii adeeg ka soo baxay ee xarunta madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland nuqul ka mid ahna soo gaaray xafiiska warqabadka ee gobonimo t v ayaa warinay sidan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddi baadhiseed oo madax bannaan oo kasoo warbixisa komishinka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana wareegtada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay warinay sidan. ujeedo magacaabid markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay qodobka 13-aad farqadihiisa 1-2 iyo qodobka 15-aad farqadihiisa 1-2 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 1920-2020, markaan arkay qoraalka ay sumadiisu tahay komishinka doorashooyinka qaranka JTN 8/2020 kuna taariikhaysan 25-4-2020, ujeedadiisuna ay tahay codsi guddi baadhiseed, markaan arkay qoraalka sumadiisu ay tahay GDQ9/2020 kuna taariikhaysan 27/4/2020, ujeedadiisuna ay tahay isbeddel lagu sameeyey hoggaanka komishinka doorashooyinka qaranka, markaan arkay warbixinta sumadeedu ay tahay RAB 5/GDQ9/2020 kuna taariikhaysan 5/5/2020, kana soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, ujeedadeedu ay tahay soo gudbin warbixin baadhiseed, ayaa uri madaxweynaha Soomaaliland. Markaan arkay warbixinta sumadeedu ay tahay GDQ9/2020 kuna taariikhaysan 5/5/2020, kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud, ujeedadeedu ay tahay warbixin xisaab xirka komishinka doorashooyinka qaranka. Markaan arkay muhiimadda uu komishinka doorashooyinka qaranku u leeyahay hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah, markaan arkay khilaafka maamul iyo maaliyadeed ee soo kala dhex galay xubnaha komishinka oo caqabad ku noqon kara xilgudashada waajibaadka iyo howlaha shaqo ee komishinka qaranka, markaan helay talabixinta sharci ee gariiqaanka guud iyo xaraliyaha guud ee qaranka Soomaaliland, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse biix cabdi, inaan magacaabo xubnaha magacyadoodu ay hoos ku xusan yihiin inay noqdaan guddi baadhiseed madax bannaan oo kasoo warbixisa komishinka doorashooyinka qaranka si waafaqsan qodobka 15/1-2 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 1920-2020. Xubnaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo wareegtada ku magacaabay ayaa kala ah maxamed jaamac cabdi guddoomiye, farxaan maxamed cali xubin, saciid xasan habane xubin, axmed saleebaan jaamac xubin, bashiir cabdi xariir xubin. Guddigu waxa ay baadhitaan ku soo samayn doonaan arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishinka, nidaamka iibka iyo qandaraasada adeegyada iyo agabka komishinka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagta ee komishinka doorashooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey. War-saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi, kuna magacaabay guddigan baadhiseed loo saaray komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland, waxaana wareegtadaasi ku seexnaa madaxweyne muuse biix cabdi. Cabdirasaaq axmed cabdi, koronto gobnimo t v argiise.